وفدي هوغاميني مشرحة قولها وكيلة دي قبل كالتوغدر بروفسور محمود أحمد أولي هاوسر يمشرحين تقول ياشا ديغانك يدقموين كبرع يبوه اللي رشيد عبد هارون يعثمان فارح شعير وحانا وفدي داني قيبكا هذا ياشا وحقردكا بيشي صحرتي مشرحين تانيه هيا سفر سوغوشرا وحقباد يوركور قليد حارد دا نرولي ليدتكا كسوغان ديغان ندا الكا عدايس حود أحايرا مقالير بالي تشيلال دقمدا قوريالا يو دقمدا واريداد هيا كترسان قوبالكا توقدير هالكا سواي برشادة كالدوان يكود غان ديغان ندا سي اي سيابة كالدوان سورد وين وفدي دا مشرحين تا تدكا كسوغان ديغان ندا سي وعالكا سيكاها اللي هيا مشرحين تاني شاقين yihiin kuwa bulshada wax badan ka bedeli doona dadaxda musharax ee qurulugu dhahay laba nambar aad tahay ee uu hoggaaminayo maxamuud axmed oday sidaan u dooranay inaan la doorataan oo maalintay timaado niyada iyo codka intaba aynu ugu ridno anagu waxaanu nahay wafti wada musharaxiin idinkaanu idin wadnaa deer qoryaalaanu idin u wadnaa waxaanu idin leenahay soo saara saddexdiina saddexdi guuleysta allah ka yeelo xoog iyo hadal iyo hanti iyo far waanu idin la barbartaagnaa سدح ده مشرح سدح دي نبوان دي سود وينين وحنان وبلان قادينا إنان إدين عضينا عد أوسر وحوايان مغالدان آذي آد بيو تقانا ورداد وحوايان نكيو قوري إيها يدها كياني بركدا عدسي حان راضي قولها وقو عضينا ورداد هان وقو عضي لما كانوا ورقين لامي قينو سبين لها وان فيلا يهدي عيو سوا سارو وحنو باهان هاي عدكا إنا كسو ساكسان لدوكونا أناك وحن ورنا سدح لانين كلمية كشر حين لغاندان قبل كان ديبكور يهوسي مادو تقدر حسبك كلمية abaal badan badan oo balaadhan buu kulay yahay wax badan buu hor u qabtay kulmiye hadalka ayo xiliyagaynu niqayn iyo hawsar baan wadnaa hawsar horena waa ogeyn imikana haduu halka ay noo tago waxaanu aaminsanahay in magac weyn iyo wax qabad aynu ka heli doono anagu waxaanu wadnaa kuwii aanu danta moodnay ee sinidhi raagana wadan ummadana waxbay u qabanayaan dalkana waxbay tarayaan dadkin anagu kuwan aanu wadnaa kulmiye inooga sharaxan yihiin waxaanu ku dooran karti iyo wax qabad waxaanu ku dooranay deegaanka waxba soo gaadhay wax kale inaan ku soo gaadhsiino xukuumadda ku tiirsan aanan mucaarad bixin dad maanta cidiinoo sheegay ama in cid ka wareysanayno ama inaga cidina waydiinayo oo oranayo qofkaasi kuma aha maaha heelta wiilkii Haaruun Cali ah wuxuu soo raacay bawlan saw hawsar hama biyo nooma hobayaynin waxaan idin leeyahay inanka la kaxaynaya jaamacada loo dirayaa inamada professor hawsar xilibanada uu hoggaaminayo waxaan idinku boorinayaa idinkula ballamayaa inoo ballan ah farta siino ka aan garanay heerku inuu galo waxa weeyaan xisbi xaakimka nagu raaca xisbigii kulmiye waxa maanta hoggaaminaya hawsar waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanada maxamuud axmed oday waxa inuu la qabanayna waa ogol lahay waana u diyaar garoobayna diyaar baanu u nahay waana soo dhaweynayna 700 cod ayaa xayira laga doonaya waxa laga shaqeynayaa waa horumar maxamuud axmed oday iyo ninka rashiid cabdi haaruun ee xildhibaanka hore ahaa cidna waxba hawla qaybinina wax qabad baanu wadnaa kuwa horena waa arag maanta waxa la idinka doonayaa inaa idinkuna hadal ka helisaan codkayaga idinkaale soo dhawaada waa degmadiinnii waa halkii la idinka codaynayay waynu filaynaa inshaalla xildhibaanku inuu noqon doono xildhibaankii baarlamaanka horgeyn doona ee inoo doodi doona geesta kalena saddexda musharaxa kala professor maxamuud oday rashiid cabdi iyo cismaan jaciir ayaa bulshada kala duwana deegaanadaasi uga mahad celiyey annagu waxaanu ku calaamadsannahay inaannu wax idiin qabanno horena waa idinku qabannay gaariyaale iyo waxaanu idinkala hadlaynaa weliba aan wax xildhibaana waxaan rajaynayaa inay idinka badato waase goorma codkii noo midaysan ayaanu marti idinka nahay deegaankani anigu waan garanayaa baahida ugu weynee uu qaba waa riig biyood waxaan ka howlgelayaa oo aan gaari suxil saarayaa in riig laga qotomiyo inaaf madoobe waxaan idiin ballan qaadayaa inaan hor geeyo golaha baarlamaanka ee Soomaaliland oo aan idhaaho qoryaale dhii ma noqonayso waa inay noqotaa degmo siiya ama biya anigu haddii ilaahay ka dhigo ma doonayo inaan xildhibaanu noqdo haddii ilaahay qabto waxaan doonayaa inaan haddii aan lagu guunooyo noqdo maayar degmada burco codkiinana waa doonaynaa dhammaantayo iminka waxaa diyaar oo aanu diyaar aho iminka xanuunadan iyo dhaqaale hoos dhacan ay soo taageen in uu diyaariyey boodhanka dhammaystirkiisii iskuulka macadeer macal wax walba codkiinu yuu khaldamin wax qabadkii wuu socdaa wuu soo socdaa waxaa inoo ballana 1-3 May shaakir cabdiraxmaan axmed تلفزيون كساب برعو